Guddida joogtada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta u yeedhay mas'uuliyiinta bangiga dhexe ee Soomaaliland waxana ay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabaha ay kaga wada hadleen. Maanta oo bisha tahay 10-kii Febraayo maalin Sabti ah waxaan golaha guddida joogtada oo gudanaysa sharci qodobkeeda distuuriga oo ah kolku goluhu fasax yahay inay shaqeeyaan guddida joogtada oo baahidii golaha wakiilada loo qabay iyagu ay daboolaan awgeed ayaan golaha fasaxa u yeernay guddoomiyaha banka iyo agaasimaha guud weyna naga ajiibeen eedmadii anagu fulina qodob distuuriga oona faraya inaanu madaxda iyo ciddii kale ay arrinaga gashaba ugu yeeran karno ayaan ugu yeernay nasiib wanaag way noo suurto gashay miitikii ama shirkii uu noo suuro galay waana isku fahamnay waxaanu ku saabsanaa qaabka banka dhexe ee dalku u shaqeeyo iyo wixii shuruucaha uu fulay annaga xagee aanu baaskalina iyo wixii nagu dhiman annaga weli gacantaan ku hayno iyo waxay soo wadaan si aan uga wada shaqayn lahayn ayay arrintaydu ahayd. Geesta kalena mas-uuliyiinta bangiga dhexe ee Soomaaliland ayaa iyaguna faahfaahiyey habsami u socodka shaqada banka iyo arrimaha sixirbararka oo muddooyinkan dambe ay ku hawlanaayeen. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: aad baa u mahadsantihiin bahda saxaafadda iyo guddoomiyaha guddiga joogtada iyo xildhibaanada kale iyo dhammaan daawadayaashu aad iyo aad baa u salaamantihiin. Sidaa guddoomiyuhu idiin sheegay, waxaanu noo yeedhay guddiga joogtada ee baarlamaanka oo ah arrimo dastuuriya inay ciddii ay kolba hay-adda ay doonaan u yeedhaan. Annaguna waanu soo ajiibnay oo waajibna saaran buu ahaa inaanu soo ajiibno. Waanan markaa wada hadalay, waxaan ka wada hadalnay waxay warbixin inaanu ka siino xaaladda bangiga iyo xeerarka kuugu muhiimsan oo ah xeerar naga yaalla halkan kuwa oo iyo wixii dib loo eegis lagu sameynayay inaanu xeerarka ka wada hadalo. Intaas inbay ahayd kulanka iyagu, waana inoo dhammaatay, waana si fiican aan soo afgaranay. Maxamed Xuseen, Jaamac Star TV, Hargeysa.